بسم الله الرحمن الرحيم كل وعن داود يا لكسو دواده برامج كحولشده اتش بي ان برامج كما تا waxay ku soo qaadanayna 17kii bishan waxa dalka turkiga ka dhici laha wareegii saddexaad ee wada hadalada turkiga uu ku dhaxdhaadinayo Soomaaliya iyo Ethiopia kadib markii wada hadalada wareegii labaad la isku afgaro waayay isla markaasna wufudu ay si toos ah isku soo horay fariisay waayeen taasina ugu wacnayd شروطها لابدنا نعي كلاوتين غارهان دورد الصومالية أو كوات كيستي إن إتوبيا أي كلاباتو إسفهم كي لا صحيحتي هورانتي سنة كان صوماليان تركيغو وحي كوم عنايان باقشادة شركة عسي مدحوان أردوغان يوزير كيس أرباها دبادة أو أصفري مغاردة نييوك هالكاسي أو أي كي قيب غليان شركة لوني هاي غراها لوني هاي قرمادة ميدوبي حدوا وحا وريح حوغي سنة يه خلاف كأنه حياة صومالية إيتوبيا ساعده لصعدة في إيتوبيا وحي سيادة وعنباريسي قرشها مصر يكوه بين صومالية قارهان إنه يكون يستعيد صومالية كدمركي دكدة مقاردة مقدشة لغسو الدكيي هوب آدوف ربضان أو أي كمديهين مدافعدة قوبتا إيه قلب كل دوان أو دقال مصر أيا صومالية شيغيسا إنه يكعاوهنسو نسمها عينة كأدي سببا أي أهرتها سكوت المامطي واسي هذا الكيو دكتية إن هوب كاسي وحسنات قبل كروسي قاضيه أين اللي عكرته إنه قعدت أقوله وح أي ويرتي أرجع جحسده تركيا صومالية إيتوبيا لبذا بهشيسية وين أنك على قارها يوكلتشرة إن كستوا صومالية وكل هاي سلجة ميلتري أجوين الدبدة وكل هي السفارة أجوين هذانا إيتوبيا هشيسية بلارن أيوكلتشرة هذا واحد جيم وكذن بين كرا هشيس كاسي إيتوبيا أي تركي ودونه يعني توبية صومالية وده حدقه. مدر حانت اسمه جولد الرئيستي. محا إيمان كرا. حيسدن إيمان كده على وصل مصري توبية. محا يقول لك أنت هيشيس كاسي تركي ودونه يعني وده حدقه الله بدر لنا. محا إيمان كرا. لما أنا أربعها سي أو إذل أيون البرامج كان كله فوقير دورنا. حرونتا عافيمات كأي برايفت ووك إن كلينيك وحي برشادة صوماليات وقو بشارينيسا إنو دوان حرونتا كسو بيري دكتر أكان إفه وآه خبير كسو شقيي هولها عافيمات كا مدكة بدن صدن صنو دكتر أكان وحاو ديارو يهي إنو دمان بوكاندا كقابلو حرونتا برايفت ووك إن كلينيك خاصة هدي أي عباشادة دو لحريرتو حرونتا دا عروشا دي كركا عذرها وضنها كدعه عذرها كدعه دافشيتك هي عذرها جودبة حرونتا برايفت ووك إن كلينيك وح أيكوتها الله قلبت كمجالة لندن وحي فافهنا وح أتكلح ريتا إيميلك تلفون هذا يبرها بالشذا شاشة كاغم وضع مركز الحكيم أونلاين وح أتكبر ندونتا عشرة علوم الدين تقابل هذا كل الدوين وح أنا كم ذا قرآن كريم كا ومدكم أن أتكبر ندونتا تجويد كيسة هجادة أو أتكبر ندونتا مدكم أن أديجو أبوذو يلام دورا إن هذا خرسو قرآن كا يكتب تكلاف عربي كقرآن لهنا حركة ذا أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم كتبته هوسه يكوى سر اللبضة دعوينك صلاة دا يكوى جوابها كلا الله أخرس تبع مركز الحكيم أونلاين كلا حرير تلفون الله شاشة دك هذا موضة هذا ما معلومات يكل الدول أو ورباهن تو أي وحكة قرتي جارهن ورباهن تعرفته جارهن الجزيرة أي وحي كسم يسي حق دار هذا يو رئيسية كلا الدول أو ضد خبراء يكو رئيس رئيسه يعني معلومات دارنا وأي كدي على سي حق تاس أيان إديس وجود مننا سيدا أي قبرات أوجه لين أرتن ماشاء كده بين كرتو يوحى حاله دعاء تاع محمد محل لوجود بلابي وربعين تام وزيرك الرماه دي بدأ تركيا حكان فيدان بيان ذو أصوص هاري إن كلنا جون جوني يوضع هذا الله للي يشوا سومالي إثيوبيا أي وحى كسو إف بحي إن لا بد لنا وده هذا اللذو ده هرلو دجلاي دولدة إثيوبيا وحا إرادين إيسا إنا يوضع هذا الله طوصة هالكي لغا قل لها بدل كيدي إنا دولدة تركيغا أي معلوماتك لابدر إنا عبقو ريجيان I am pleased to be here before you with my counterparts from Ethiopians وري وحيال أي وحي أقارتي لابدر إنا markii ay isku qabsadeen qaralaasa siyaasadeed waliina waxaad moodaa in ay xaaladaas taagan tahay markii laga gudbo in saameynta ay arintan yeelatay ay dhinacay badan tahay marka la fiiriyo in labadan dal uu u dhaxeeyo xuduud aad u ballaaran oo ka badan 1600 km waxyeelada
كتيمت كنا تيمت سوماليا يا واحد هاي إن هشيز لجاري كاسو لغو تلماما يو إن لبادر إنعبا أينان دحدحاديها تركيغا دحدحادين تقوو وضو أينان إسو كينين قضبادة حساسيغا إيو وحا لإسكو هايو سي ودا هدلادان أقوليستان سيكستو أيتهاي وحا موغتا إن دولد تركيغو أي دداشي لكن لبادر إنع إنه نكمل مقام واحد نزول هذا. واجرتي لو بدنا نع ما كم موقت واحد نزول هذا عياد حسين محمد. أنا كوس عنا مركا عرنتن. هذا بقى محيه المركا موقف هذا. لو بدنا نع كلا قبان. سوماليا يتوبيا. لا مسيه هي إن أي أن قدين حدن وده هذا لو دنيا عكرنا دان. سوماليا يا واحد الماميسا إن دولد درسك إثيوبيا أي حد جذب سميسي حشمين ويسي قوانين تعالمي دي دينا إن أوه جانسنتو وحاء أين سوماليا درهن سنتهاي إن مدح بناني ذي ذي حد جذب لجو سميسي إثيوبيا أنا أي تاجريسو قبل كا ربع إنه سوماليا كجست سوماليلاند أنت أمرك اللي راهدو سيدا وحصيو نن لفقره أريمها سياسة دا صوماليا هرنا حلبان وهنجر محمد حسن اللي هذا وحاولي هاي صوماليا وحاي عديسي موقف كذا إلى يوحي كدم بيجي مركي وقرر صاحني صباحي هرانتي بس جنوري مركزه مدحوينا حسن شيخ محمود وحقيقي إن حلك كلية ونقن كره إن قرر صاح سياسة دا إثيوبيا نقلنا حياة إن إثيوبيا فراها كلا بحضو هشيز كأس أفقرات كأه أي سوماليلاند لقشي سوماليا وحا أي كوكا عن سيريسا إن إثيوبيا أي قادة بات سوماليات أي هذا أو هشيز كأسي كوداق ميسا لكن وإن أي مركة هوري إثيوبيا أقبشا قوانين تعالمي كأه يو إن أي حستا إن سوماليا أي مركة هوري kale heesaarin tan sida laga soo xiganayo lafaguraasi arimaha siyaasadda Soomaaliya Itoobiya waxay doonaysaa in badda si madax bannaan ay ayada u maamulato disikal loo dhigana ay xoog ku muqoonsato inkastoo hore ay Itoobiya u haysatay baraf bado ama dekedo 18 ah marka la isu geeyo هذا واحد مودا إن حيرك عالمي جاء إيو بدها حيرك بدها مركلة فيريو إن واحد يبقى يجرين بدها استعمال كود لكن بعض أيام قون صنع يا أمم مغتني سومالي كي يجلس إثيوبيا إن عيدا مركلة فيريانا سدوا لي جيو نن عبد شكور عبد السمد اللي راهو أو أصلا لفقره سياسة إثيوبيا أي واحد أولي هاي مبادئ أساسية هي حركة إثيوبيا وحويه إن سياسة دارمها دبادة الحليلة جارهان ودمادة درسكا إن دباته ينقعدن لبابيو إن لدسه حرير ولا النمو يو إن قبلك لا إسكدره لا إسكاشره وحين دولة إثيوبيا دور بديسا إن دلالك دنهودة أي كوضع شقيان sida daraadeed Itoobiya waxay aaminsan tahay inayna wax dhibaato ah ku qabin Soomaaliya asaahate dhibaatada waxay ka dhaxeysaa u leeyahay ninkan lafaguraha Itoobiyaanka Soomaaliya iyo gobolka Somaliland waxa uu Cabdi Samad Arab ku adkaynaya in Itoobiya ra'iisul wasaaraheeda Abiy Ahmed oo ka hadlo markasta dib u heshiisiin dhexmarta Soomaaliya iyo gobolka wuxuuna ka baaran degaya abuu leeyahay ninkaasi lafaguraha midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya taasoo wuxuu leeyahay ee Itoobiya dan ugu jirto maxaa yeelay uu leeyahay hadii ay Soomaaliya ay ahaato mid xasiloon dal xoog leh Itoobiya
waxa ay kala shaqeyn kartaa sidii lagu xalin lahaa qalalaasaha gobolka ka jira waagirt aan ku socono marka warbixinta maxaa laga sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya inta ay ku kalsoon yihiin dhexdhexaadinta Turkiga Itoobiya ayaa waxay ka codsatay Turkiga in ay dhexdhexaadiye ka noqoto arrimaha Soomaaliya kala dhaxeeya ee hadda taagan madama Turkiga oo xiriir dhow la leeyahay Soomaaliya iyo Itoobiya labadina Itoobiya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya ee Afrika ee Turkigu u maalgelinta badan ku sameeyay ee geeska Afrika halka Soomaaliyana ay hadda bilaabayso inay noqoto meel saameyn weyn oo Turkigu ku yeelanayo qaarada Afrika waxa intaa dheer waxa Soomaaliya jooga ama laga dhisay safaaradda ugu weyn ee Turkiga uu dibadda ku leeyahay waxa sidoo kale Soomaaliya oo Turkiga ka dhisay saldhigga militariga ugu weyn ee Turkiga Afrika uu ku leeyahay taas ayaa waxa ay siinaysaa Turkiga fursad ah inuu labada dhinac uu aad ugu dhow yahay lafaguraha siyaasadeed ee dhinaca Itoobiya Cabdisamed ayaa waxa uu sheegayaa xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga inuu yahay mid istaraatiijig ah Itoobiyana waxay u tixgelinaysaa Turkiga inuu yahay saaxiibka ugu dhow marka ay timaado maalgelinta gobolka sida laga soo xiganayo labada dalna waxay ka shaqeynayaan buu leeyahay Itoobiya iyo Turkiga arrimo badan oo la xiriira danahooda Turkiga ma qabo waxyaabo laga tirsanayo marka ay timaado Itoobiya waxaana jira inaysan jirin wax Turkiga ka hor istaagi kara inuu door wax ku ool ka qaato inuu dhexdhexaadiyo Itoobiya iyo Soomaaliya Hassan waa ninkii hore oo lafaguraha arrimaha Soomaalida ahaa ayaa waxa asna dhinaciisa u sheegaya in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid istaraatiijiga oo qoto dheer leh oo xiriirkaasina hadda uu isu beddelay sanadadii ugu dambeeyay inuu noqdo mid xagga militariga ah Soomaaliya wax xasaasiyada kama qabto dhinaca Turkiga wayna ku qanacsan tahay Turkiga inuu dhexdhexaadiyo noqdo intaana wuxuu ku daray Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay mowqifyadeeda ay iyadu qaadato iyadoo isla markaasna ka shaqeynaysa danaheeda wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Turkiga in uu dana istaraatiijiyadeed Soomaaliya ka leeyahay iyo gobolka guud ahaan waxaad baahan tahay oo ku sii soconaynaa barnaamijka waxaan noo sii dhiman oo weliba aan idin soo gudbinayna daawadayaal qodobada uu xambaarsan yahay wada xajoodkii Turkiga uu waday ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhexdhigayay iyo qodobo kale laakiin waxaan ku hakanaynaa qadar xayisiina shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka isagoo fresh iyo frozen ba khaasatan kalluunka Salmon Nor Salmon waxay dadka maqaxiyaha dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka qabtiraysaa kalluunka Salmon iyo kalluunka kale ee makreel sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliida Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba Nor Salmon waxay dalabkaaga kugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan la xiriir emailka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda haddii aad subxaha safka u shaqo tagtaa la sifaasanayd hadda soo kaco sidii hore ilow waxaad saacaddan si yar booqataa sanacareries.com Sanacareries waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka keerka sida hourly care, night shift care, live-in care, presbyte care, dementia care dhammaan gobollada dalka UK nidaamkana waxa uu suurta gelinayaa inaad ku shaqeyso mushaar ka wanaagsan agency-ga haddaba booqo oo iska diiwaan geli sanacareries.com faahfaahin dheeri kala xiriir websaytka emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka fadhiyada iyo qalabka stoorerka looga baahan yahay qalabka xafiisyada rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektaroonigga ah waxaana ay ku taalaa degmada Boondheere gaar ahaana nawaaxiga isgeyska Juba ama Busley kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda soo dhawaada marka la daawadayaal wari waxaad la socotaan barnaamijka xulashada hagaag maxamed aan ku soconno barnaamijka bal waxaad dibna ugu celisaa wareegii labaad ee wadahadaladan Itoobiya iyo Soomaaliya uu ka dhex waday Turkigu
maxay xambaarsanaayeen nuxur ahaan ama qodobada turkigu uu soo jeediyay maxaa ka mid ahaa mise lagu guuleysan karaa nin xildhibaana isla markaana ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka soomaaliya oo maxamed aadan layiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa dhexdhexaadinta turkiga ee wadaxaajoodyada soomaaliya iyo etoobiya u dhexeeya waxa ay ku xirnaan doontaa dhowr qodob waa marka hore buu yiri in colaadda etoobiya iyo soomaaliya ka dhexaysa in hoos loo dhigo si loo abuuro jawi wadaxaajood waa midda labaade inay labada dhinac soomaaliya iyo etoobiya inay ka go'naato in arrimahan khilaafkooda lagu xalliyo wadiiqo diblomaasideed si loo soo afjaro qalalaasaha waa midda saddexaade buu yiri soomaaliya waxa ay rabtaa in meesha laga saaro faragelinta lagu hayo madaxbanaanideeda iyo sharafta dhuleed iyo midnimada dhuleed oo ay walwal ka qabto waa midda saddexaade waa in soomaaliya ay u ogolaataa etoobiya in ay isticmaasho badaha soomaaliya iyadoo lagala hadlayo soomaaliya oo keliya etoobiya waxay rabtaa in ay badaha u isticmaasho si rasmi ah hase ahaatee ma aha sida ay ku isticmaalayso in ay soo martay somaliland waa qodobka shanaad qodobada ayaa waxaa muuqata buu leeyahay in loo baahan yahay in la dhirindhiriyo waxaa intaa dheer waxa ay ka xiran tahay baasha si guul loo gaaro wadaxaajidan la xiriira sida uu sheegayo xildhibaan maxamed aadan in la xaqiijiyo in labada dhinac ay ku guulaystaan sidii ay dhexdhexaadinta turkiga ku soo afjari lahayd qalalaasaha jira dhinaca soomaaliya ma aha dhinaca xadgudubka wada sida xildhibaanka uu arko marka laga gudbo inay weli soomaaliya ku dheggan tahay in xal diblomaasiyeed la gaaro waana in la xaqiiqsadaa xasiloonida gobolka taana waxaa noqonaysaa mid aan loo dulqaadan karin in gobolkan geeska afrika oo hadda xaaladiisa la og yahay in xiisadiisa ay sii kacdo ninka lafaguraha ah ee ka socda dhinaca etoobiya ee maqaalkan asna ka qayb qaatay ee la yiraahdo cabdishakuur ayaa asna waxa uu aaminsan yahay dowladda etoobiya ay ku xisaabtamayso si wadaxaajoodkan u guuleysto in ay ku kalsoonaato turkiga labada dhinacba waa inay turkiga ku kalsoonaadaan murankanna lagu xaliyaa nidaam diblomaasi ah waa gartay waa hagaag maxaa laga yiri warka ku saabsan in wadahadalada intay socdeen gacmo shisheeye ama xoogag dibadda ah ay ku lug lahaayeen halkaas waxba laga sheegay dadka la socda arrimaha soomaaliya waxay aaminsan yihiin sababta labadii kulan ee hore ee wadaxaajoodka iyo dhexdhexaadinta turkiga ay garwadeen ka ahayd oo u fashilmeen inay tahay in ay faragelin ku hayaan xoogag dibadda ah qalalaasaha soomaaliya iyo etoobiya ka dhex jira ujeeddaduna ay tahay in la fashiliyo wadaxaajoodka si loo gaaro dano goboleed waxaa sidoo kale muuqata in saameyn ay ku yeeshaan gacmahaasi dibadda ah labada dhinacba lafaguraha soomaaliga maxamed xasan waxa uu sheegayaa inay caadi iska tahay in awoodo dibadda ah ay dardar gelinayaan in wadaxaajoodka soomaaliya iyo etoobiya u dhexeeya sababtoo ah soomaaliya waxay ku taalaa goob istraatiijiga intaa waxaa dheer in tiro fara badan oo wadamo ah in ay rabaan inay meel mariyaan danaha ay ka leeyihiin ama in ay saaxiibo samaystaan ama saaxiibo ka horjeeda ka samaystaan gobolka sidaa daraaddeed waa suuragal buu leeyahay in wadaxaajoodyadan uunan ka badbaadi karaynin faragelin dibadda ah waa lafaguraha soomaaliga waxaana muuqata inay arrintaasi muddo dheer iyo waqtiyo kala duwan ay socotay wuxuu intaas ku daray waxayna muujinaysaa
calaamadaha wax ku oolka ah ee labada dhinacba ah in aynan isla gaari karaynin xal lagu xalinayo dhibaatada. Waliina waxaad moodaa in ay jiraan saameyno caalami ah oo labada dhinacba faragelinaya si tanaasulaad ay u sameeyaan. Turkigana waxa uu isticmaali karaa awooddiisa diblomaasiyadeed, wuxuuna la imaan karaa hal abuur ah in xal noocyo kala duwan uu la yimaado si xaaladda qalalaasahan ee labada dal u dhaxaysa hoos loogu dhigo. Lafaguraha Itoobiya Cabdishakuur ayaasna waxa uu aaminsan yahay in waddankiisa oo Itoobiya ah aynan wax saameyna ku lahayn gacmo dibadda ah. Waxaana muuqata in aragtida iyo danaha Itoobiya keliya laga shaqeynayo. Waxaana cad buu leeyahay in iskaashiga la rabo in uu yahay mid danaha u adeegaya Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase ahaatee ma muuqato, waxaana isku horimaad ka imaanaya danihii Itoobiya iyo danaha dalal kale. Wuxuuna aaminsan yahay in dalkiisa uu mowqifkiisu adag yahay. Waxa kaliya uu raadinaya inay tahay in uu xal u helo danaha gobolka. Way maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkan. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha allahu nabadgelyo. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid halkaad aadi lahayd, iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta kamaal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaareynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah. Waad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay isla markaana casharrada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Mareykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu ku diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Mareykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faafayna kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqda. ku soo dhowow Safari Remit, warkii ugu mudnaayo weliga aad maqashaan hadda ku waramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer oo ugu horreysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobaylkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeeggeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahi tira baahi loo qabay Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc ee bisaylka martiyo, dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Barta laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah, waxay ku taallaa magaalada Muqdisho gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonada shashada kaaga muuqda.